بسم الله الرحمن الرحيم سيدادو دوغتيين بوخ عيار كدخ مريسا كو خديغه جيسكا يسخفينتا سومالان ان كرونكا اركيس ستاديوم يمكا خودا فنان نغو خديغيه يسخفينتي ان عبد الساق يبدوم يحسن سليمان دخل ابوان حسن سليمان دخل ادبان دي سلامينا الوحن كسو دوينيه مكا عبد الساق كسو دوينيه قد كو خدنا سو رجيدا ادبو ما سنين saaxiibka ciir gudoomiyaha kuxigeenka xidigaha geeska iyo abwaanka runtii aad kaan wada jecel lahay laabsaalax markaad eegto ciyaartaasi oo hadalhaynteedu ay badnayd oo shaacinteedu ay fara badnayd in fara badan maanu annaga iyo xidiguhu ama aanu isugu nimaadna show aanu dhigayno ama aanu isugu nimaadna xaflado aanu saaxiib ahayn laakiin waa markii kawada si rasmiya isaga soo horjeedsano oo kubaddaasi iyo barta madow iyo barta cadi ayna dhex taallo aad buu lumitayni in baa lagu yiri saaxiibaday oo waana yaqaanaa sida wax loo laxameeyay iyo sida codka loo baaliyo waqti badan badan bay gelinayaan kubaddana waqti waayi maayaan oo waqti fara badan bay iyagana ay geliyeen sida baashaasi u xarakaysiin lahaayeen ay ugu ciyaari lahayd laakiin ultrafort kama yara garoonka la tegayaa runtii waxa weeyaan stadiumkii weynaaye magaalada hargeysa oo waxaan ka baqanayaa mar marka la yaaco mar labaadkii in lasoo noqon kari waayo dhararka uu ku jiro oo garoonka lagu alamitaynaya wax weeyaan kii yaraaye dhowrka mitir ahaa maalintaasi laakiin xaqadu iman doontaa ragga dhamaysan doona iyo ragga mar markay soo laabaan la arki doono sii faani maayo sida u diyaar garaysay inay ilaa jiinaan imika kuwa nala jooga halka keligii baa ka jooga kooxdayadii inkasta oo ayaa lamiito ku jiraan gel horiyo geli dambaba ciyaartani waxay noqon doontaa ciyaar runtii saaxiibtinimo laakiin gooldhani lagu xisaabtami doono waxaana noqon doontaa mid laabsaalaxow runtii daawadayaal fara badan baa iman doona laakiin mid aan doonayna inay laba mid u noqoto oo marka aanu kubadda dhinaca iyo dhinaca bay iga dhignaanna hadoon doonanina garoonka oo kubadda ku heysano hadoon doonan tahay noqoto iyo inaad idinku u ciyaar soo bandhigtaan oo daahiriyaa shabis nagaga siisaan waxaan waa waalacase ciyaarkeena labada ay noqoto maadaama cabdigooda wadano maxamed ciise aadan oo runtii odayga kooxda ah oo brofesorka ayaa isaguna ragga aad kaan ugu xisaabtamayna kamida wariyaal fara badan baa jira oo ay kamid yihiin cabdigoodo dhalinyarood garanaysaan oo aan doonayn adiga hortaagnaado intii ilaahay xaq kaa marin doono iyo ilaahay baa garan doonee uu kugu xidhnaado iyo wallahi rag fara badan baa ciyaari doono oo iligiya ay kamid yihiin iyo guraase iyo niman fara badan oo warbaahinta oo dhan ka iman doona haddii aa la yidhaahdo oo kubaddana aada oon lamideeda waxaana noqon doonaa kooxahaasi iman doona rag runtii saxafada ay fara badan ku jiray kelmadda u dameysay leyin waxa weeyaan wax rajeynaya inaad kaa badiyadee wax kaloo lalaadaa ma jire wax fara badanna aana kaaga badinna laakiin ay isku soo yar dhowaano insha allah haddii alla assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu rag la gudamiya gulah miduu belimin tiraahda waxaa muhiima inaan xuso dul istaago waa waqti abaaraa oo waqti omosa waqti ay jiraan xaalado qallafsan oo keenay oo sababay inaanu qabno ciyaarta waqti ciyaareed maaha laakiin waa ciyaar lagu caawinayay marka koowaad dadka tabaraysan abaaruhu hayaan waxaa hawshaasi ka shaqaynaya oo nagala shaqaynaya guddiga abaaraha oo wixii halkaa ka soo baxa dadkaasi u qoondaynaya hadday noqoto maxay wasaaradda ciyaaraha hawshan kaalin weyn ka qaadanaysa iyo xiriirka maxaad ciyaaraha intaa markaan ka yimaado horta inta caanka xidigaha geeska oo taqaanaan baa safan doona kagu yar iyo kagu weyn haddaad u haysataan cirra inuu aada u yar naaxay marka cirro kale waxaa laga yaabaa inuu aada u yar naaxsan yahay laakiin cabdisaaq waa kasii naaxsan halkaasi guushii bay ku cadaynaysaa saasaan ugu kala badinaynaa marka intaa laga yimaado waanu ka fududnah waanu ka daayarnoo bayrofi yaa meesha waa la badan yahay dhalinyaradu waxba kasii hor dhici maayo ilaa iminku cabdihani maxay haday iyo bk ii sheegeen calaamitadii ku jiraa alxaasil almuraad waxaan ku kalsoonahay waxaan hubaa in ciyaarta garoonka hargeysa stadium ka dhacaysa anoo ku xisaabtamaya ciyaaryahanadeyda inaan hubo inay guushoo naga raacso taageerayaashan in xidigaha la taageeraan codsanaya
in laga soo qayb galayna waan xusanayaa een hadoon doonan aduun iyo waxaan leenahay waxba baalaha iyo yaa in xadiguhu yaan baalaha ka yaan ayaan rajaynaya waxba baalaha iyo yaa in isfiin jira ma rajaynaya dadka qiimaha qayaha mudan ee magaalada Hargeysa ku nool waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo qayb galaan qiimuhu waa $1 oo kaliya ama 7,000 oo shilinka Soomaaliyeena 7,000 waxa lagu waraabinayaa 7,000 qof baahan oo duruufaysan oo xaalado qallafsan oo istul barkan oo istul hooni ay hayaan oo walaalkaaya oo miyi ku taabaleysan ayaa la doonayaa inaad ku caawiso $1 kuna daawo ciyaartaas.